بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات ثم الصلاة والسلام على من بعثه الله ليتمم مكارم الأخلاق وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم بعفوك ورحمتك يا أرحم الراحمين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد anigoo ah muwaadin kamid ah shacabka dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaan rabaa halkan maadartay wacdi uma soo fadhiisanin waxaan rabaa xogaa inaan maadartay nin aflagaada maadartay u geystay oo xukuumadda maadartay deegaanka ee sharafta leh iyo culimada deegaanka ee sharafta leh iyo dhammaanba wax garadka deegaanka ee sharafta leh inaan jawaab celin maadarta ereyo kooban oo hadaladiisa maadarta aan kaga daba tagayno oo ku jawaab celinno aan soo jeediyo ninkaas oo maadaragtay daliilsan haya oo maadarta soo qaadan haya aayado iyo ahadiis aayada quraan ah iyo ahadiis nabiga kaleey salaam salaam oo wada wadadoodi aan ahayn si khaldan oo maadaratay oo fikirkiisa ah oo maadaratay u daliilsan hayo marka koobaad qofkaas sida wadaadnimada iyo maadaratay culimo iska dhigaya asaga oo maadaratay hadaladiisa iyo wuxuu maadaratay ka sheekeynaya cidii dhageysata ay dareemayso inuu maadaratay uu waafaqsanayn uu ka fog yahay wadadi maata qofka muuminka ah ee wanaagsan oo xabiibku kaleey salaam ku sheegay waxaan leeyahay koow erayadaadi maadartay iyo hadallada aad soo qaadatay ee maadartay aad ku aflagaadeen hayso aad ku gaaleen hayso aad wax kaga sheegayso diinta iyo dhaqanka iyo akhlaaqda iyo maadartay bina aadamtinimada iyo aqaliga meel aad maadaartay ku wada taaban haysa dhammaantood kuna dhalicayn hayso si maadaartay aan naqdi ahayn oo bimacna aan ahayn sixid aad ku jaraaxayn hayso oo maadaartay aad maadaartay aad ku xumayn hayso waxaan leeyahay erayadaada yaan maadaartay si kooban oo koow maartay intu alla inaga maadartay naga waafajiyo aan waxooga maartay tusaale ka bixinayna marka koobaad waxa uu sheegay oo maartay ninkan uu sheegaya inuu ilaahay maadartay uu bini'aadmigii karaamadii uu siiyay dadka deegaanku ay maadartay ka baxeen karamadii uu dadka alla siiyay aqaligooda inay isticmaalaan ahaa indhahooda inay isticmaalaan oo quluubtooda wax ku fahmaan inay maadarta ka baxeen ayna isticmaalin iyaga oo dameeri dhaan raacday uun ah waxaan leeyahay dadka deegaanku dad maadartay wanaagsan oo akhlaaq leh oo muslimiin ah oo maxay ahayd diintooda haysta diintooda tatawuriye weeye dad muslim ah oo qof muslim ah oo wanaagsan oo diintiisa haysta oo cibaadeysan haya in imaad aragtay wax laga sheegana shariicada islaamku waxay banaysay ma aha miyadan ka xishoon haynin oo maad aragtay aadan jaleecaynin waciidka ilaahay iyo nabigiisa maad aragtay qofka dadka mu'miniinta ayasa ee yaraysta ama maad aragtay bilaash iskaga dhaleeceeya ay ma utu ku soo arooray xabiibku kaleey salaam qofka mu'minka ah intu maad aragtay akhlaaqdiisa laga hadlay ee uu maadartay yidhi xabiibku calayhi salaatu wasalaam mu'minka kaamilkii waa saas maadan wax hoos u fiirinin baan maray akhlaaqda qofka mu'minka ee wanaagsan uu diintu ku soo aroortay xaggeeda maadan jaleecin
كو واحد شيء سكدي جيسا إن هذا كلجا أذو حكارن هيسو هذا كلجا إن العقل جا استعماله يسو واحد كمودا دتك ديجان ككنول ملايين تأه إيد شيء جيسا أذو بق علم ضله عام ضله أضياش عليه الذين يرتاله هوان كاله أقوم يهمين الدين إيو دونه قبله مد وحفهن سن يمد ما درته حق دريمة يو حق ما درته غير أول طان إنه كوب تيرين بق ومد دعاقو ومد ونعكسن ويجي كرامة دي إلهي أوصيينه تذكرن هاي ويجي تدو تدي سي تابع سن ويجي تد وحات شيء جيسو aan maadar ta shaqo kulahayn weeye diintooda iyo adduunyadoodaba inay hagaajiyaan dad dadaal ugu jira weeye xilligi ay maadar ta ugu fiicnaayeen way ku jiraan baan leenahay waxa aad sheegaysana wax alla wax ka jira male waxa aad sheegtay in maadar ta dad la laayo oo facebook lagu laayo haday erey maadar ta facebook ay soo dhigaan ama hadal aad ma aragtay ay sheegan oo raayigooda ay ka hadlaan in ma aragtay dadkaas dhibaato iyaga iyo dadkooda loo geysto xitaa waxa tiri qurbaha ayay noogu timid baatiri taa waxaan leenahay been baad ka sheegtay wax ma aragtay aad sal iyo raad ku lahayna waa sheegtay taa waxay tusinaysaa in ma aragtay wixii aad aayadihii iyo xadiiskii iyo waxa soo qaadanayso dhan waxba uu ka jirin ee in ciimaad aragtay culimada nimada afka aad ku hadlaysay culimnimada aad afkeeda ma aragtay aad sideed u hadal islaahid in aad ma aragtay xageedii aad u jeedin ee beenaale aad tahay ma aragtay been ma aragtay inuu dadka ku haleeyo raba waxaad soo qaadatay in ma aragtay dadka deegaanka ay dameeri dhaan raacday inuu ay yihiin wax uu ma aragtay yiri maxay ahayd madaxweynaha kaliya madaxweynaha deegaanka ee sharafta leh kaas umba ma aragtay iska daba socdaamatay habiibku calayhi salaatu salaam miyuun lahayn yadullahi ma'al jamaa'a ilaahay mu'aawinadiisu jamaacada iyo midnimada ku jirta xabiibku muun lahayn calayhi salaatu wasalaam aayada quraanka himayna lahayn wala tanaazacu fatafshalu wa tadhhab riihukum haddoodina oo hays khilaafina oo quwadiinu ay tagto aayadaha quraanka ah iyo xadiidta nabigu calayhi salaatu alayhi afdalu salaatu wa atammu taslim miyaynan ku boorin haynin muslimiinta inaad mid noqdaan su'aasha meesha taalla waxay tahay dadka deegaankeeda aad ba ka hadlaysay ee malaayiinta ah ee culimada u diin kale ee wax garad kale ee odayaasha leh aqoon yahamiinta dunida uga leh cid kasta leh haday dhammaantood ma aragtay ay mid noqdeen oo mas'uuliyiintooda iyo madaxdooda ay la shaqeeyaan ma wax la isku ceebeeyaa oo ummad lagu dhaleeceeyaa mise waa wax ma aragtay sharaf leh waa wax sharaf leh xabiibku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay man ataakum wa amrukum jamiicun calaa rajulin waaxidin yuriidu an yashuqa casaakum aw yufariqa jamaacatakum faqtuluuhu buuri xabiibku calayhi salaatu wasalaam war ninka idii yimaada idinku oo taladiinnu iyo umuurtiinnu ay mid ku tahay oo ku kulansan tahay hal nin akaliya hal nin akariya shawkaata shawka uu idii hayo qofka idii yimaada isagoo raba inuu maad aragtay midnimadiina jeexo oo jamaacadiina iyo kulankiina iyo midnimadiina wada tashigiina wada shaqayntii wada noolaanshihiina kala geeyo xabiibku calayhi salaatu wasalaam faqtuluhu buuri dilaka diintu miyaynan caayin miyaan muslimiinta la amrin oo ilaahay nabigi uu soo diray aynan amrin inaad mid noqdaan oo iskaalmaystaan oo barkooda barka kala kaalmeeyo wax ummad lagu dhaleeceeyo taasi ma ah
وحمد لغو دلعيو يوح لغو عاية ما أه دين تا إسلام كان أوامر تيدي يوحو إلهي سود جيه وخلاف سنته ودا آد وخلاف سنوية وحا آد شاكتاي أو آد كهذا شاي دادك ديغانكو إني ما دارتاي أي دين تودي كعانتا لغو بحيي oo ay diintu gacanta ugu jirto culimo adigu waxaad ku tilmaantay oo tiri khuraafaadlayaal dadka shirkiga baray ba tiri dadka khuraafaadlayaarti dadka shirkiga bari jiray culimada deegaanka Soomaalida iyo dhammaan badalka Itoobiya ma culimadii diinta ku dadaali jirtay ee sharafta lahayd ee looga maqraatay ka inay ma aragtay ku dadaali jireen ee wanaag ma aragtay dadka ku hanuunin jirtay ee fi sarra'i wa dharra'i bi haqa ma aragtay sheegaysay ee la socon jirtay ee meel kasta iyo dhibaato kasta u mari jirtay inay ma aragtay ay dadka diinta gaarsiyaan ba ma aragtay aad ku tilmaamaysa إنهم حايين شركة جددك برايين إذن هذا الكهاجة وحا مركز إسكعد وقف قصة وقرن هيا إن هاد محايا هايدة آد قالين هايسو جددك مسلمين تأه آمن سن تهينا دين تي مسلمين تأه أي آمن سنين أهل السنة والجماعة دينا نحن آد آمن سن تهينا لأن ديغانك هو إسلام dadka ku nool deegaanka 100% waa muslimiin weey waligoodna muslimiin baa soo ahaay waxa aad adigu aad rabtaa sida hadalkaaga ma aragtay ka cad waa sababnimo inuu dadka deegaanka u qaarto oo ma aragtay ay soo dhaxgalaan oo soo geliso bimaana fikirkii xumaa ee shababnimada ee ittixaadnimada ee daacishnimada weey لأن محايا لي كواسا وحي آمن سنهين سيدا ما دارتي عدكاسا أي ودو أكتهي إني دادك مسلمين تهور أني أي ودو قاليهين دي إياق موين هذا قونا تيبات كوهد ليسا علماء دي دادك الدين تبريسين وحاد كو تلمانتي إني مشركين يهين دادكان أي بريين شركي شركي بات كو تلمانتي ساس دارتي هذا قو دادك قاليين هيا وصا او قاليين هيا إني dadka maxay ahayd ay aad isaga dhigto qof diin ka hadlay waxaan leenahay arintaas waa wax ma aragtay aad looga murugoodo waa wax ma aragtay bayaab leh waxaad sa ogaataa xabiibku cali sallallahu alayhi wasallam soo sheegay inay ma aragtay gaalnimadu adii uu kugu soo noqon hayso gaalnimadu inay adii uu kugu soo noqon hayso ee culimada deegaanka aad leedahay dadka shirki iyo quraafaad bay barayeen إني ما دارت أي وح هذا الكعوج أقيم أنجرين تلقى عليها آيات كهذا الشيء تلقى عليها ديجانكو وحم حيا هيدي كعنت وجرا هدول عد كابن أو سئن لو استعمال تانا وحن لي أنا هاي وابري يسحب الجوم قريب دتك صومالك مهما هذا وابري يسحب الجوم قريب adiga aad hadalkaaga isku burin hayo oo beentii ma aragtay meel aad geliso kulkaad weydo yaabad qiriba in ma aragtay irboodan la sameeyay in ma aragtay haddu la heeday buundooyin la sameeyay in jidad waaweyn la sameeyay waxa soo dhan adiga qiray markaas aad hadana waxaad u daniilsanaysaa aayado ku faartay ilaahay uu kula hadlay oo sifaadkii shirkiga waliba ka hadlaya sifaadkii qofka muuminka ah ama muslimka caasiga ah loo daniilsan karay ba aan ahayn yaad ma aragtay ku xambaarisa dadka muslimiinta ah oo raahaysa taa lagu ma qiimeynayo marka taana been ayaad ka sheegtay dadka deegaanka iyo dalka jooga iyo dhammaan cid kasta oo Soomaali oo adduunka hadda joogtaaba deegaanku inuu ma aragtay maalinku ugu fiicnaa maanta uu ku jiro way ka maqraatay cayaan dhinac kasta oo waxbarasho hadday noqoto caafimaad hadday noqoto hadday maadarta isgaarsiin noqoto jidadka hadday noqoto wax kasta inay maadarta horumar kabti ugu fiicnayd uu marayo ilaahay inay ku xamdiyaan maanta ay joogaan halka ay socdaan ka sii talaabo qaadaan hadalka aad adigu aad leedahay kana la isticmaalay hal wada ah
يد نظر تاج أد مثالهان مثال استير أو تير تا يتا أو بين يد أنا كشكت أو تير وتد النوع أساس بالوس مي أتري لما وح على وحي ديجان ككهر يكذب لقبنا هي ماذا شيء بنت هذا بالصدق وعطين قفك إلهي ميون أرن نبيك عليه الصلاة والسلام ميون حبيبك أرن الدين النصيحة دين الإسلام هو النصيحة حتى قفك هذا الليل قفك مؤمنك أتكو أركت الليل أتكو أركت كل ابن آدم خطأون وبجف كراب آدم أرن بجف ميان أرن قفك ماذا رتاج وناجه الوتوس يو وماذا رتاج سدى أدو حق أدمرك حق أويهي هذا يسوى قرم رأي أريد تكتوسو سن نستيحة قفك مؤمنك إن أدو نستيحة سمين أهي ونستيحة قفك صوم مسلم قار أهان دادك ما دارت أولو الأمر إيه مسؤولية دهي حبيبك عليه الصلاة والسلام سوك أمري ما إن لو نستيحة صدح إلهي بأخال إذيك حبيبك مؤمن عليه الصلاة والسلام إن الله يرضى لكم ثلاثة صدحوا إلهي ثالي إذيك يهيبوا حبيبك عليه الصلاة والسلام أن تعبدوه ولا تشركوا به شيئا إن هذا إلهي عابدان وحبان إذا أقول شريك يلين وأن تعتصموا بالله جميعا ولا تتفرقوا إن هذا إلهي حرق سأل قبصتان وإلهي ودد سأل قبصتان أيدانك لتقل وأن تناصحوا على من والله الله أمركم إن هذا أنستي حيسان وستنستي حيسان ودنا استيحاء قد أمر أن استيحيسان قفك إلهي أمر كين أو ملكسية إلهي مسؤولية أو إيبي حبيبك عليه الصلاة والسلام مونا صارني وحو إلهي إذين نعمونا ويكره لكم قيل وقال كتري كتانو كان اللي فيسبوك محلسة كان تري بانت هذا حتى دي بدأ إنه وتميد بالله بل بانت هذا قفك استوء عقل إليه وحو حاجر لقال عبصده وما أرد عقلك قفك مرو أدي ساي أمرته مريكان كان عبسيدي نوغوت من الليلة مريكان كان حكومة ديغان كان كتاليس كل كان ليلة عبسيدي مريكان كان نوغوت من بل بيانت هذا كو إيك شراب بقى مريكان كان لاقب تاغان ليلة شعب كديغان كان إيو داد كديغان كان إي أركي وناغ ديغان كان كسعود إي وناغ أرياقاي أدوك مياد كاقبان كرتا أفكا أغا أدمال رتي داعش نمدا إي بدع نمدا خارج نمدا أه إذا أدو أد استعمالي سو مكعلين كرام قيل وقال حبيبك عليه الصلاة والسلام يو إلهي إذين نعيبه وكثرة السؤال سؤال شب ماذا رتي بطن أو كما قال عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم ساس درتي وحقا محايا هايدي هذا الكعاق السيدة كعد إناد وبين يهي ورقالها ديغانكو ماشا او ماانتا مريو ميل الهي اللي وحم ديو اي تهي ولغي او هران او غارين حال كاون الهي مادر تي قادري حانوغا سي وضع حال كاين لغا سي وضعن اي تهي قفكا سواوحو كمخراتي كعيو وحا كالوت كهذا شي اقوان تباتر اقوان تحولو هودي يا اقوان تيبا مادر تي لديبا جاباتر وحي اقوان تا مادر تي لعنة جاباتي أغوانت ديغانك كنون ديغانك صومالي دي إتوبيا كنون داريالك أي ماانتا هايستان واكو هر رئيسو أي هلال مجيكتو قفكس أتاوو أوكي مدح وينها آد مادار تاي آد سليل هاي وحكاشيكنا أغوانتا و مدح وينها مادار تاي كليا أغوانتا انتو مادار تاي سوكينا أغوانتي أوردان ديغانك أغوانتي سو أغوري هواك ما أرتى لقد أنت سوء روري كرت ما أرتى أقعلين هيا إحنانين هيا إيجو إسقول الذي وحبرشدي دين يدنوينا حال ما أرتى أسميه معلمين تي قرانك ومشاهرك الدولة دك بحين هاي سو يمعلمين تي إسقالك يجوري يسحني يعنت ضادسية لمبرد لمبركيس خاص كأقرية أرمار وكان لمبرك يجوء قف قص كوك قصطير حلو تيرير كواحد يجب أن تيسوي دياب taana ma dartay waa wax qof kasta uu og yahay wax maartay aan iska sheegay ma ah waa been wax aad u sheegayso ugu dambayntii habaarka aad ma dartay aad soo qaaday iyana calada aad wato
waxaan sheegaynaa inay labaduba habaar kale ilaahay ka aqbaleen caladuna adiga un ay dib kugu soo noqon sifada qofka mu'minkaana ayna ahayn nabigu calayhi afdalu salaatu wa atamu taslim wuxuu leeyahay laysa almu'minu bilacaani wala allacaani wala alfaaxishi albadi ma aha mu'minku kii wax dacaniya ee dacani badan kii dacni badan mu'minku ma aha kaamilkii kiina calad badan ma aha kii xun ee xumaanta sameeya ee af xumadana badanna ma aha buuri xabiibku calayhi afdalu salaatu wa atamu taslim markaana caladu suu nabigu sheega calayhi salaatu wasalaam qofka lagu gana haddayna ehel maru ahayn adiga unbay kugu soo noqon haysaa nabigu calayhi salaatu wasalaam qofna calada buuri nacaladii xagga samada u kacaysaa markaasaa laga xidhayaa samada oo inay gasho loo diidi haddana ardaday ku soo noqon oy hoos ugu soo dhaadhici markaasaa ardadan inay gasho loo diidi laga xidhi midig iyo bidixibay u kiciyay u ordi markaasay kolkay hala weydo bay waxay ahayd ku soo noqonaysa kii la nacaladay hadduu ehelu yahay waa quman haddii kaloona awna ehelu hayna kii wax nacaladay ee nacalada sheegay yay ku noqon buuri xabiibku calayhi salaatu wasalaam markaa nacalada aad sheegi adiga unbay dib kugu soo noqon adiga unbay nacaladu kugu soo noqon habaarka aad leedahay allah naga soo qabto kan aad leedahayna wax laga aqbali ma jirto nabigeena calayhi afdalu salaatu wa atamu taslim yaa sheegay suu muslimku ku sheegayo saxiixu muslim suu kusoo saarayo laa yazaalu yustajaabu lilcabdi buuri xabiibku calayhi salaatu wasalaam laa yazaalu yustajaabu lilcabdi maa lam yadcu biithmin aw qaطiicati raximin aw kama qaala calayhi afdalu salaatu wa atamu taslim wuxuu kaluu ilaahay ilaahay wuxuu qur-aanka ku leeyahay innahu laa yuflixu aldaalimiin إنه لا يفلح الظالمون ظالمين ما اللي بانان إنه لا يفلح الظالمون وحو إله إله أدعو ربكم تضرعا وخفية إنه لا يحب المعتدين مركا ظالم دعاء لك ما أقبله أذيك ظالم بابتا أذيك باب ذاتك قالين هيا ذاتك أفلقادين هيا بين شيء هيا ذاتك مجرح بابين هيا ذاتك wax ay maarta diinta islaamku bari ka tahay inaad ku jahaw ku kulmiso doonay saas darteed ducada laga aqbali xagay joogta adiga ducada laga aqbali xagay joogta lagama aqbalayo nacalada iyo afxumada aad wadana adiga unbay dib kugu soo noqon ugu dambayn waxaan ka digaynaa oo halkan maad aragtay aan dadka muslimiinta ah iyo cid kasta oo maad aragtay fiidiyowga intaa wata aan maad aragtay u sheegayaa oon uga digayaa ninka afkaartiisa iyo dadka isaga la midka ah wadada uu maad aragtay ninkaas haystana aan isu ifin haynaa kow ninkani horta waa khawaarij waxaa daliil idinku ahaa aayadihii quraanka ahaa ee kufaarta mushrikiinta alla hadlayay buu maad aragtay muslimiin qof muslim ah oo mu'mina u daliilsan uu ku xambaari sayidina cabdullah ibn cumar wuxuu leeyahay khawaariju innahum intalaquu ilaa aayaatin nazalat fi lkufaari fajcaluha cala almuslimiin waxay u kaceen aayado maad aragtay kusoo degay gaaladii markaasay muslimiintii maad aragtay ay korka ay ka yeeleen muslimiintii bay sifay ka yeeleen ay ku xambaareen markaas isagu ma arwaa khaariji waxaa kaloo ku tusin haya wuxuu gaalayn hayaa ninkani dad culimo ah oo wanaagsan oo caabidiin ah oo zaahidiin ah iyo dhammaanba maad aragtay dad malaayiin oo mu'miniin ah oo ilaahay rumeeyay kuwii diinta islaamka dadka barayeyna wuxuu ku tilmaamayaa mushrikiin wadadaasi wadadii khawaarij weey waa wadadii maxamed cabdulwahaab wadadii sheekhii shabaabta iyo sheekhii daacish weeyaan maxamed cabdulwahaab baa wuxuu yidhi sheekhiisii baa wuxuu yidhi uu wadadiisa haysa iyo dariiqadiisa cilmigaan bartay buuri kolkaasaa ilaa heer
ay dadku iiga bartaan baan bartay buuri ay imoodaan inaan maadaartay caalim ah macnaha laa ilaaha illa allah walaa acrifu macnaha laa ilaaha illa allah xilligaa maba garanhaynin buuri walaa yacrifu min mashaa'ikhi axadu mashaa'ikhdaydiina mid kama garanhaynin buuri culimmada maadaartay naji oo dhan baana garanhaynin buuri waxaan ibni cabdulwahaab asaayid laa ilaaha illa allah macnaheedii yaana garanhaynin buuri ilaah aniga uu ilaahay maad aragtee waxaan aan la imid ee cusub ee diinta cusub ah ilaahay maad aragtee uu igaga soo dejiyey buuri marka isagu sidii oo kale isla weynankii iyo maad aragtee degdegii iyo wax alla wixii maad aragtee sifaadka khawaarija buu samayn nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay يتركون أهل الأوثان ويقتلون أهل الإسلام خوارج وحي كتغيان ذاتك مسلمي ما ارتقالض أوثان تعابدة وثنيين تي كتغيان مسلمين تنوي ديليان إساو هاد ما ارتي انت أو ما ارتي إلا سغالية أفرتن دقيقة ميل هاتبو كهل ليا ونمال فيريو وكتير انت وحا أو محايا هيدا كهل ليا وحايستا وهاد ما ارتي مؤمنين ومسلمين أهو kolu gaaleeyo kolu aflagaadeeyo wuxuu ku leexan ma jiro isagii ba maraykankii jooga meel aan maad aragtay diinta islaamka say ku tahay cid kasta ay ogtahay akhlaaq iyo dhinac kastaba ka luntay markaas maxay ahayday oo intaas oo dhan halkaas maad aragtay hunguri irsaaqdu ilaahay uu yiri aniga bixiya ee idinku irsaaqaa u ordin ee caabuda yu halka u doontay hunguri baa halka geeyay markaas maxay ahayde oo dadkii muuminiinta ahaa ee muslimiinta ahaa yu maxay ahayde oo maxay ahayde ka sheegaya intaas oo ku sheegay wax gaal ah soo hadal qaadi ma jiro nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay in akhwafa ma akhafu alaykum rajulun qara'a alqur'aana حتى إذا رؤيت عليه بهتة وكان ردءا للإسلام انسلخ منه ونبذه وراء ظهره وسعى على جاره بالسيف ورماه بالشرك قلنا يا رسول الله أيهما أولى بالشرك الرامي أو المرمي قال صلى الله عليه وآله وسلم الرامي نبي عليه الصلاة والسلام يقول وحان إذا كعب سن وحب سبدا وحب ويجب وأن القرآن كبرتي وأقريب ilaa quraanku aw ka muuqdo oo laga haybada quraanka ka muuqato islaamkuna ay tirsadaan xoog xooga gooda kamid xoog muslimiinta kamid ah lagu tiriyo markuu halka gaaray ee hebel waa sheekh weyn la yiri ee cilmigii buu bartay quraankii buu bartay waa caalim caalimiinta kamid la yiri ka dhaxbooday quraankiina ma arti iyo diintiina dhabar dhabar ka tuuray jaarkiisiina maxay ahayd seef qula kacay isaga oo kolkaana weliba leh oo daliisan haya waa mushrikiin waa sida hadda uu kan ilaah maxaa kaloo leh diintii farahay ka baxday buu waxay faraha ugu jirtaa buu majlisu acalaha diintii buu ma arta dhinac uu soo daliisan oo aayad quraan soo qaadan xadiithii nabigu soo qaadan cali sallallahu alayhi wasallam dadkii muslimiinta ahaana uu gaalayn oo mushrikiin buu ka dhigay diintii islaamka ay culimadu dadka barayeen shirki buu ka dhigayaa wuxuu walaalayaa ku socdaa kolka.